الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. ما شاء الله ما شاء الله. وإذا سلام يا قرآنك أيام كبلامني الحمد لله ما شاء الله. aad baa idin salaamaya asxaabteeda ku xiran janalkayga Somali Community TV. waa idin salaamay Somali Community Atlanta Georgia TV Atlanta Georgia. waa idin salaamaya anigoo xiriiriyaha guud Somali Community Foundation Haji Mushamuun. waa idin salaamay asxaabteeda mar kale janalkayga ku xiran dhammaantiin aad baa idin salaamaya. kala soo xiriira waa kaas oo martan oo kaarka oo businesska oo halkaas u saaran دكتور محمد آذن عبد العزيز oo maartan idinku soo dhaweynayo Freedom Community Pharmacy. ما شاء الله wax kasta aad ka helaysa qof kasta oo wixii u baahan markaas oo hatta hadduu meesha pharmacy markaas yaalan isla markaas oo order loo dalbayo wax badan ayaa idinka cover gareynaya insha Allah. qof kastana delivery gurigiisa ayaa loogu keenaya, qofkii imaan karna wuu imaanaya. qofka oo medical haysanina markaas haddii ilaah ku roon yahay dhaqaatiir oo martan oo markaas oo diyaar ugu ah ayuu kugu xiraya si oo markaas adigu daawada aad u baahan tahay muhiimad ah marta aad u heshid insha Allah. tan kalena mashiimada marta kuwa blood pressure-ka oo dhan ba marta waa yaalaan iyo kuwa martan oo blood test martan oo diabetic iyo wax kasta biraha oo markaas oo qofka jabo ama qofka oo xanuunsan oo ku soconayo hatta marta gambarid oo lagu fadhiisanayo musqusha oo wax kasta ayaa halkaad ka helaysaan insha Allah. wixii information oo dhan ba markaas asiga marta information idin siinaya insha Allah. kala soo oo nagala soo xiriira Freedom Community Pharmacy marka insha Allah Atlanta Georgia inta u dhow iyo inta markaas nagu dhow county oo dhan ba markaas waa laga gaarsiin karaa. delivery waa loo geyn karaa insha Allah. qofka asaas oo doonanaya weliba waxaan kale halkaan aan fariin aan ugu dirayaa oo dadka oo traagleyda ah in ay kala soo xiriiraan pharmacy-ga in la soo xiriiraan because aad ogaatid diabetes-gaadi iyo martan oo blood pressure-kaadi oo iyo marta cholesterol-gaadi meeshuu marayo iyo daawooyin markaas oo Medicaid oo marka hadda haysanana lagu macmilaynayo markaas oo cashka la bixaysid laakiin discount oo martan boqolkiiba marka oo 80 ama 70 60 oo markaas discount lagu siinayo. marka aad baa la idin soo dhaweynayaa
traagleyda marta oo in aad markaa isku sii shargaraysaan oo kilibkan insha allah inta taqaano iyo intii kaleba si oo meel dheer u gaaro kilibkan insha allah taas ayaan rabay inaan idinla wadaago farmashiga yaan laga dheeraan yaa haloo soo dhowaado insha allah wax badan ayaa martan farmashiga ka caawinaya doctor cabdicaziis ما شاء الله نقل حريرة إن شاء الله ريدنا كوميونتي فارماشي أدرسكي iyo lambaridii wixii dhanba marta halkaas ku qorin tan kale waxaan rabaa new update November kowdeedii ayaa Obamacare furmaya qof kastana markaas oo haraadsado Obamacare insha Allah